Somaliland waxay ka midaysayeen la jiritaanka iyo midaynta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha nafurka leh ee ay ugu diyaar garoobayaan la dagaalanka cadawga gardarada ku soo qaaday taasoo markastaba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ay dirbaxa kan ku dhuftaan cid kasta oo ka hortimaada qaranimada jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan haweenaha jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan ciidamada ku sugan jiidada dagaalku ka socdo waxaan ku hore ilaahay ha guuleeyo ilaahay garabkooda ha galo inta dhibaatana allah u naxariistaa hiliyaha waa la garab taaganay gacmaha isqabsada walaalahayn oo midaysan towxiidka laa ilaha ila allah maxamedo rasuulullah ayaan isugu nimid ilaahay noo barakeeyay calankayga ciidankayga qalabka sideena allah raxmaanki guul baanu leenahay hooyooyinka soomaaliland waxaan u sheegayaa xoogga iyo cududa iyo ciidanka inay la garab istaagaan oo hiil iyo hooba lala garab istaago oo la calaacalin oo la ooyin waa midnimo soomaalilana dhiigga rag waxay u shubeen waa qarannimadii soomaalilan qaran bayna soomaaliland ila bari mangalbeed waxaanu ku soo baxnay qiiro ooyo annagoon reer ahayn annagoon qoys ahayn annagoon qof ka hadlaynin annagoon mucaarad iyo minxaafidba ku hadlayna mid buur galay iyo mid banaan joogaba waa markaa isku duumeedeen lama soo galay jaamis baa laydinka aaday bartaasaan idinku ognay waan idin daba socnaa ku socda waan idin daba socnaa uga salaamayaa ciidankayga qaranka ee qalabka sida guul iyo gurdaraba aad baan u garab taaganahay maanta mid aanu ahaano ayaanu leenahay muxaafid iyo mucaaridba waxaanu leenahay mid aan meel uga soo wala jeedsano halkan waxaan ka leeyahay ciidankayga inaad isogaataan ood mid ahaataan awalba mid bayd haydan ciidanka iminkana inaad mid ahaataan baan doonayaa maanta halkan waxay keenay waa qiirada ciidankayga maanta ee waxaan kuhi qaranka waxaan doonayaa ciidankayga inuu hal mid ahaado sida annaguba aanu midnimada ugu noolnahay idin kalena midnimaa idin rajaynaynaa ciidanka qaranka waan garab taaganahay hiil iyo hooba idinkama hadayno waan idin garab taaganahay insha allahu biidnillaahi kariim intaynala noolna guntigadiisha iskaga dhiga insha allahu waxaanu idin leenahay oo aanu maanta isugu soo baxnay dhiirigelinta dhallinta qaranka iyo maxaan dhadaya ciidamada qaranka annagoo dhiirigelinaynaa oo ku dadaalaynaa midnimadooda idinkana waxaanu idinka doonaynaa dadka reer soomaalilanow ama shicib noqo ama ciidan noqo ama dowladu shaqee inaad maanta midowdaan oo u midowdaan wanaagga iyo midnimada iyo difaaca qarankeenna iyo calankeenna aynu difaacno oo aynu inamadeenna iskarab taagno amanta inta dhibatay allah u naxariistaan leenahay waar inta noolow midooba inta dhimatay allah u naxariisto weligeedaa la dhimanayay oo gacmaha isqabsada oo mid noqda oo dhallinteenna bannaanka joogta maanta garab istaaga waxaan ku leeyahay waxaan idin leeyahay anigoo ah semsem anigoo ah waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka reer soomaalilaynow waxaan idin leeyahay xaafadda sheekh mubaarak gaar ahaan magruub waxaanu idin leenahay dhammaan hooyooyinka dhallinyarada halkan isoo taagtay waxaan maatada waxaan u soo barabaxnay ciidanka qaranka dartii waxaanaanu idin leenahay walaal uul iyo dir wada noqda idinkamay guulaysan tanna waad ka guulaysan doontaan sidaa horeba caanka ugu ahaydeen in magaalo guul iyo gobonimo aan leeyahay guul iyo gobonimo garabkiinaanu taaganahay garabkiinaanu taaganahay insha allah naf iyo maalba waan idiin huraynaa naf iyo maalba waa loo hurayaa ciidanka cadowgiisana alla ha jabiyo somaalilan guul somaalilan guul waxaanu leenahay haniyad jabina meel kastoonu joognaba hiil iyo hoo waan idinla garab taaganahay wax allah waxaan idinkala hadhaynaa ma jirto cudud iyo xoog iyo af iyo adin haniyad jabina maantana ciidankeennii way buuxaan meel waloo kasta bari iyo galbeed waa la sii keenayaa niyadana ayaana ugu sheekayn soomaalilan shalay bay jabtaye maalintaba dib madaxa uma soo qaadayso mar waloo kasta dhiigga nagu jiraa rag iyo dumar waanu taagannahay dareenkaygana waa la garab taaganahay xoolayo xoogtoona kaga harumayno laascaanadna ku nidi maayaan goojacadana ku nidi maayaan maraagana ku nidi maayaan waanu garab taaganahay ha ogaadaan gacan dambe inay ka dambayso laga dabaymanayo waxaan leeyahay ciidamo waan idin garab taaganahay soomaaliland ha guulaysato mar kasta iyo mar kastaba agtiina ayaan joognaa waxaanu leenahay guul soomaaliland eh garabkiina ayaanu taaganahay midda kale waxaan leeyahay madaxweynaha soomaaliland
ciidan ka inuu faraaq qaad u sii daayo anaguna aanu karab taaganahay muuse ciidan waxaan u leenahay ciidanka gacanta u sii daa muuse ciidanka gacanta anaga ka horreyna ciidanka Soomaaliland haneed jabina heel iyo hoob anaga in la garab taagan maanta waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliland haneed jabina waxaan leeyahay guuleysta meel kastoo joogan ba guul baan rajaynayaa caafimaad iyo cibreer baan rajaynayaa arooshin aad ka haysta waxaan ku ruuxbay kama dhibanin wali hanbana ma yidin ciidanka xoogiisa oo haysataan idinka walaas aanood calankeenni ka tagna arki doona ilaa ciidankiisa garow waxaan ka tagna calankeen arki doona waxaan leeyahay ciidanka guuleysta ilaahay ciidankiisa waan isoo duceynaa ciidankayga ha guuleysto guul baan u rajaynayaa ha la socdo guul iyo gabadhnimo aan rajaynayaa guul iyo gabadhnimo ha la israaco gacanta iyo midigta ha la isqabsado ha la kaco waa inaad gacmaha isaysataan qabyaaladii waxaa waa inaad joojisaan waa inaad dhinaciinna ka adkaysaan oo xoogga ka muujisaan garowe haddaanan lug ku gaarin sheekadaydu may hirgelin baan ku yidhi madaxweynahana waxaan leeyahay ciidanka sii daabti sii daa asalaamu ciidamada qaranka marka hore guuleysta baan leeyahay wadhigina ninka guuleysta ninka gacan sareynaya insha allah markasta ninka guuleysta markastana gacantiina way sareyn doontaa intaa yarna dee weligood boorta roobka xagaagu markuu daamaad aragtay ku yar qaada marna uu maxaa kale u soo yaradaataa idinku awalba dabeel xagaab aad haydana naf meedaana u soo yacjeen madna sii yaci jirteen ragjood soo jeedan iska mid aan celinin ee waxaad ku soo yacdeen nama yaro hurda rag hurdaad soo qaadeen laakiin waa laiskaga dameyn doonaa libi laiskaga dameyna libin maaha waxaan leenahay haddii ay nabadda ka fursan weydo siduu madaxweyneheennu yidhi in la difaaco oo loo guntado oo jiidda hore la galo annaguna aad baan u taageersanaa allahu akbar soomaaliland ha guuleysato soomaaliland ha guuleysato adagooga ha jabo ha jabo ha jabto ha jabto waa guuleysanay huwanta huwantaanu ma aymayno huwanay huwana aymayno geeryadalaba waanu maqaanaa annagu haddaanu nahay suuqii gabanimo dumarsatadii qanacsatada duca ayaanu ku taageeranaa ciidankayaga waxaan ku leenahay muuse iyo taliyaha ciidanka bilayska ciidanka fasaxa guul iyo gobonnimaha ka keenaan oo magaalada calanka soomaaliland ka babanayo inaanu aragno inta maanta naga dhimatayna waan u tacsiyadaynana qoysaskii ay ka baxeen iyo walaalahayo ilaahay qabrigana ha u wada waasiciyo inta noolna waxaanu leenahay gaadha bartay soomaaliland lahayd hanu gamaanay gaadha ciidankana faraha laga qaado sii daaya ciidanka meel ay joogaanna ciidanku wuxuu ku qurux badanyahay inuu isku duubnaado oy midh ahaadaan cadowba dhex taagan tiidin yaan layni kala jebinin yaan adhexda layniga jebinin ciidankayga waxaan leeyahay guuleysta guul iyo gobonnimo abina waa wada taagan tihiin intaas waa midhadh midhadhkana waynu ka soo kabanaynaa raggeenu way wada taagan yihin rag iyo dumarna midh baynu nahay qabiil iyo qabyaaladi ma jirto innagu soomaaliland waa midh waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo ku dhinta annagoo dumara haddaanu nafaqo nahayna waanu idindaba soconnaa midigtaynu is wada qabsanaynaa insha allah biidnillaah halkan waxaan ka salaamayaa ciidankayga qaranka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha allah guuleysta kuu guuleysto noqda ka naga dhintayna xaq buu dhintay oo garbu u dhintay oo waanu ku ma diidanin dhimashada oo waanu ku faraxsanay oo ma diidana waan ugu talagalnay inay dhintaan iyo inay noolaadaan iyo inay wax iska celiyaan intaba waan ugu talagalnay ciidamada qaranka waxaan ku yidhi cadow waa ku soo duulay cadowgaasi waa cadow aan la dagaalamayno rag iyo dumar diyaar baanu u nahay sacad axmed caydiid warbaahinta dowladda hargeysa